السلام عليكم دمانتين كسو دوادا مركلة يا عشرة ديني برشة داف صومالي قاها عشرة دا وحاي نسو تبينا مالمها نوكلة ستوسة اما افكا قلاد لايف اه ما انتو حاي نبرانا انا حرف حرفه واوي اما حرف وينين دا اما وحا افكا قلاد كابيتاليزيشن كالوية قاد ciwaankii baa hadina halka ku qoro laakiin maadaama samrud yareed ciwaankii kuma qorin waxaan bilaabay uun 10 kii baan bilaabay sidaas darteed waxa aan doonayaa qoraalka halkan ku qorani waa hal hawraar ama hal paragraaf weeyaan halka paragraaf ama halka hawraar waxa ku jira meelo badan oo ay tahay in xarfaha la waaweynayo marka waxaan akhriyayaa kulba diilin baan akhriyayaa ama kulba lain baan akhriyayaa dabadeed waxa aad ka soo saaraysaan xarfaha waaweyn ee ku jira halka aan kulka casharkan idiin ka soo tabinayaa waa dugsiga barashada afafka iyo kombiyuutarka ee language college hargeysa oo lagu barto af soomaaliga af carabiga faransiiska ingiriisiga iyo weliba kombiyuutarka intaa midkood haddaad u baahato inaad barato lambarada aad la soo xiriiri doontaa sidoo kale toban cisho gudahood baa lacagta lagugu soo celin doonaa waxaan bilaabaynaa markaa haddii eebaha ugu dalay idmo casharkii wayn bilaabaynaa waxa aan wiilkayga axmed geynayaa dugsiga gacma dheere aniga ayaa ka baxay dugsigan maaris 1980 jogs haddii uu dhammeeyo axmed dugsiga waxa aan u iibinayaa gaari toyota ah waxa uu fasax yahay axmed jimcaha oo keliya walaashi bilanna sidoo kale waayahay waxaa laga yaabaa inaad markaba halkaa ka aragtaan ereyo badan oo ay ahayd in la weyneeyo oo aan weyneyn kolka halka hore aan ka bilaabaynaa waxa aan wiilkayga axmed geynayaa dugsiga gacma dheere ereygee baan xarafka ugu horeeya weyneeyaa jumladda ama weedhaa ugu horeysa ereygee baan weyneeyaa ereyga ay tahay inaan weyneeyaa waa ereygee waayahay ereyga ay tahay inaan weyneeyaa waa ereygee waxa aan wiilkayga axmed geynayaa dugsiga gacma dheere waxa aan wiilkayga axmed geynayaa dugsiga gacma dheere waxa aan wiilkayga geynayaa dugsiga gacma dheere ereyga ugu horeeya ee ay tahay inaan weyneeyaa waa ereyga ereyga ugu horeeya ee la weyneynaya horta waxa weeyaan xarafka koowaad waa xarafka uu hadalkani ku bilaabmayo weeyaan marka kaasi waa inuu erey weyn noqdaa uu umuuqeeg yahay bay kaasi waa inuu xaraf weyn noqdaa waa ta koowaad teebaan weyneeya ku xiga kee baan weyneeyaa axmed magaca axmedna waa in la weyneeyaa ereyga u horeeya axmed waxa aan wiilkayga axmed geynayaa dugsiga gacma dheere ereyga kale ayaan weyneeyaa dugsiga gacma dheere waxa aan axmed geynayaa ereyga ugu horeeya waxaa loo weyneynayaa waayo word kasta ama jumlad kasta oo bilaabmaysa
xarafka ugu horeeya waa in la weyneeyaa, waa shardi. Weedhi hadday bilaabanto waa in la weyneeyaa xarafka ugu horeeya. Ahmed waxa uu ka yahay ereygaasi waa magac, weliba waa magac ogaala oo la og yahay oo la yaqaan oo cid loo yaqaan ama meel loo yaqaan, soo maaha. Magac kasta waa in la weyneeyaa xarafka ugu horeeya, waa in la weyneeyaa magac kasta xarafka ugu horeeya waa in la weyneeyaa. Waayahay waxa aan wiilkayga Axmed geynayaa dugsiga gacma dheere. Waayahay ereyga ku xiga ee la weyneynayaa waa halkee? Ereyga ku xiga ee la weyneynayaa waa halkee? Waayahay ereyga labaad ee la weyneynayaa waa gacma dheere. Gacma dheere waa dugsi magici, waa meel magici, sidaasi darteed gacdaasi waa inay weynaataa. Sababtay u weynaanaysaa waa maxay? Waayo dee dugsigani waxa weeyaan waa meel magici weeyaan, waa magac. Magac kasta waa in la weyneeyaa, magac kasta waa in la weyneeyaa. Waayahay maxaa ku xiga? Waxa aan wiilkayga Axmed geynayaa dugsiga gacma dheere. Haye aniga ayaa ka baxay dugsigan Maaris 1980-kii. Aniga ayaa ka baxay dugsigan Maaris 1980-kii. Waayahay midee weyneeyaa waa weed, halkaa joogsi baa yaalla. Aniga ayaa ka baxay dugsigan Maaris 1980-kii. Shayga u horeeya ee aan weyneynayaa waa kee? Canab. Canab waxay tiri Maaris weynee waa runteed wax kale, laakiin maqan Maaris waa la bedelayaa. Oo maxaa loo bedelayaa? Xaraf weyn baa loo bedelayaa. Waayo waa bil magaciite, bil baa magaciita la yidhaahdaa. Erey kalaa ku jira oo la weyneynayo, erey kale ayaa ku jira. Ha waa canab kulmiye ayaa ereygii kale isa soo raacisay. Ereyga kale la weydiinayaa waa la weyneynayaa waa aniga. Aqda waa in la weyneeyaa, waayo weedh baa bilaabmaysa, joogsi bay daba timi, weedh cusub baa bilaabmaysa. Maadaama oo ay weedh cusubi bilaabmayso waa in la weyneeyaa, waa intaa la weyneeyaa. Waayo haddii uu dhammeeyo Axmed dugsiga, waxa aan u iibinayaa gaari Toyota ah. Intaa intee baan weyneeyaa? Xarafkee baan weyneeyaa jumladda ama weedhaa saddexaad? Haddii uu dhammeeyo Axmed dugsiga, waxa aan u iibinayaa gaari Toyota ah. Gaari Toyota ah. Weedha maxaa weyneeyaa? Weedha saddex meelood baa la weyneynayaa, weedha saddex meelood. Haddii uu dhammeeyo Axmed dugsiga, haddii uu dhammeeyo Axmed dugsiga, waxa aan u iibinayaa, waxa aan u iibinayaa Amaal Ciise ayaa tii ugu horreysay garatay, waxay tiri haddii. Waayo maxaa kan loo weyneynayaa? Waxaa loo weyneynayaa waa weedh cusub, weedh cusub weeyaan.
weerar cusub weeyaan haddii waa weerar cusub waay haddii uu dhammeeyo axmed dugsiga waxa aan u iibinayaa gaari toyota ah waay ta saddexaad waxaa garatay iduna canab canab iyo cabdifitaax xisibo waa garteen waa magiciyo mar labaad nagu soo noqday magiciyo axmed baa mar labaad soo noqday أحمد ويان هو مقع يسوون سوما كصدحات وغفة يدونا قرتوا تويوتا تويوتا ويني ويناتا ويا ومقع مقعنا وين مركز ويناتا تويوتا ويا مركب حمي وحى ويل كي أحمد جينا يا تكسي كعمر ديره aniga ayaa ka baxay dugsigan maaris 1980-kii haddii uu dhammeeyo axmed dugsiga waxa aan u iibinayaa gaari toyota ah jaye weedii afraad waxa uu fasax yahay axmed jimcaha oo keli ah weedhanna saddex meelood baa weynaanaysa waxa uu fasax yahay axmed jimcaha oo keli ah جمعها وكلية وحا وفسح يا أحمد جمعها وكلية هذا إيه وحا وفسح يا أحمد جمعها وكلية وهي هي ما دام ما هلكنا أي تشوك سيتالو وير عصوبة بلاغ ميسا صوما ereyga ugu horeeya ee weynaanaya waa kee waa waadan weeya waayo waxaa bilaabantay weer cusub baa bilaabantay waxa uu fasax yahay waaye waxa isaguna inagu soo noqday axmed daa markala soo noqday magaca haddaad aragto waa inuu weynaadaa أحمد وايهاي إليك كلي ويناني يا واكي إليك كلي ويناني يا واتش معها وايه تشمعه ومال المقعد سوما مكا وين مكانينا وينادا تشمعها تشمعها وكليه وحا وفسح يا أحمد تشمعها وكليه ولا شي بلانا سيدو كلي walaashii bilanna sidoo kale waayahay walaashii bilanna sidoo kale ereyga gelaya waa kee maadaama jumladaasi ay istaagtay ama weedhaasi istaagtay ereyga ugu horeeya weynaanaya waa walaashii waana taasi weynaataa walaashii weedhaasi wayna weynaataa walaashii bilanna bilanna waa meel waa qof magiciisa maaha bilanna wayna weynaataa bilanna waa inay weynaataa halkaa waxaa ku dhammaaday markaa tusaalayntii aynu soo qaadanay waa hawraar kooban samuuradda qoraalka ay noo qaadaysaa waa kooban yahay waxaa muhiima inaad ogaato jumladii markay dhammaato weedha bilaabmaysaa waa inay xarafku weynaadaa magac kasta waa inuu xarafku weynaadaa magacyadu waa badan yihiin magacyada dadka magacyada goobaha magacyada bilaha magacyada maalmaha magacu aad iyo aad buu tiro badan yahay intaynu isugu imanayno xalqad tan la mida aad iyo aad baan idiin salaamayaa.